war somaliland ee dubanaga cishada war isaaq oo dubanaga cishada war duban ma rabna annagu inaan gacanteena ku baxo ma rabna inaan duba magac xumo uu muqdisho uga tago war duba astaka ka nahay haddii uu dadka hadduu saahayn ilmihii ku dhashay baalkii dumbuluq hadduu saahayn hadduu yahay nin dad leh waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas dube wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka inuu xamar fidna ka abuuro shirkii oo shalay jijaad qabtay habeen hore habeenkii cajalada soo duubtay sida siyaasiyiintu sheegayaan iyadoo loo fadhiyo madaxweyne jabiiradu fadhiyo oo madaxweyne goboladii fadhiyo ayuu idaacadda ka sii daayay in la kala tago shirkii fashilmay dadka reer waqooyiyow ninkaasaa noo soo dirtay naga qabta waa astakadii koowaad astakada wixii ka dambeeyana sida aan yeeli jirna yeelayna waagi hore waa iska qabanaynaa hadii ilahi idmo adeer arrintaas haddaan ka hadlo horta shirka waxa fashilaya waa dubiyo kooxdiisa wasiir dube iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilaya nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland waxaan aaminsanahay inay isaga wax fashilin waxaan aaminsanahay inay xaq u dirir yihiin waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin dadda waxaa iskale farmaajiya kooxdiisa doorashay diideen in hore loo socday diideen nidaamkiay diideen dastuurkay ku tunteen waxay ku diideen dastuurka waxaa ku qoran afartii sanaba in mar laysdoorto marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto marka waxaan shacabka soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oon u caddeeyo farmaajo iyo kooxdiisu wax dana markaan ma hayaan kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersanna waxaan dhihi lahay war waxaa taageertaan meesha ma joogaan war waxaa taageertaan meesha ma joogaan mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo dastuurkii lagu tumanayo dhibaatooyinkii la samaynayo wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan waxaan kaloo rabaa inaan shacabka soomaaliyeed u caddeeyo xamar hadda waxaa xukuma shabaabaa xukuma waraaqda laga soo jaro maaragta bu'aale xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo shabaabka uu soo diro dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha xukuumad hadday meel ka jirto ciidankeeda runtaahu waa shacabka haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan dowladdu ma shaqayn karto sidaas darteed dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa ka mas-uula kooxda maaragta farmaajo iyo kooxdiisa kuwaas ilmo gareema loo yaqaanaa magacood waa ilmo gareen ilmo dadku shacabku waxay u yaqaaniin ilma garenay saddexdaas maamul goboleed u yaqaanay sababtoo ah hadda nin bay daba socdaan dadkii iyaga shalay madaxda ay u ahaayeenna waruma hayaan saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilma gareen dowladdu hadalka ay jeedisay waxaa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo waxaana sabab u ah ayadaa madaxdii dalka ugu sarraysay ayada weeye maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiida ayadaa laga rabay mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay sida aan xogta ku helaynana dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay ayadoo aan lagu kala teginba shirka war somaliland ee dubanaga cishada war isaaq oo dubanaga cishada war duba ma rabna annagu inaan gacanteena oo ku baxo ma rabna inaan duba magac xumo uu muqdisho uga tago war duba astaka ka nahay haddii uu dadka hadduu saahayn ilmihii ku dhashay baalkii dumbuluq hadduu saahayn hadduu yahay nin dad leh waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshado ninkaas dube wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka inuu xamar fidna ka abuuro shirkii oo shalay jijaad qabtay habeen hore habeenkii cajalada soo duubtay sida siyaasiyiintu sheegayaan iyadoo loo fadhiyo madaxweyne jabiiradu fadhiyo oo madaxweyne goboladii fadhiyo ayuu idaacadda ka sii daayay in la kala tago shirkii fashilmay dadka reer waqooyiyow ninkaasaa noo soo dirtay naga qabta waa astakadii koowaad astakada wixii ka dambeeyana sida aan yeeli jirnaa yeelayna waagi hore waa iska qabanaynaa hadii ilahi idmo adeer arrintaas haddaan ka hadlo horta shirka waxa fashilaya waa dubiyo kooxdiisa wasiir dube iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilaya nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland waxaan aaminsanahay inay isaga wax fashilin waxaan aaminsanahay inay xaq u dirir yihiin waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin dadda waxaa iskale farmaajiya kooxdiisa doorashay diideen in hore loo socday diideen nidaamkiay diideen dastuurkay ku tunteen waxay ku diideen dastuurka waxaa ku qoran
afartii sanaba in mar la isdoorto. Marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u cadeeyo farmaajo iyo kooxdiisu wax dana marka ma hayaan. Kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersana waxaan dhihi lahaa war waxaa taageertaan meesha ma joogaan. Mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tumanayo, dhibaatooyinkii la samaynayo, wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo xamar hadda waxaa xukuma Shabaab ay xukuma. Waraaqda laga soo jaro maaragta bu'aale xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo Shabaabku uu soo diro. Dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha. Xukuumad hadday meel ka jirto ciidankeeda runtaah waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan dowladdu ma shaqayn karto. Sidaas darteed dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa ka mas'uula kooxda maaragta farmaajo iyo kooxdiisa. Kuwaas ilma gareema loo yaqaanaa. Magacoodu waa ilma gareen. Ilma dadku shacabku waxay u yaqaaniin. ilma garanay saddexdaas maamul goboleed u yaqaanay sababtoo ah haddii nin bay daba socdaan dadkii iyaga shalay madaxda ay u ahaayeen waruma hayaan saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilma gareen. Dowladdu hadalka ay jeedisay waxaa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo, waxaana sabab u ah iyada madaxda dalka ugu sarreysay ayada weeye maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiido ayadaa laga rabay. Mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay. Sida aan xogta ku helaynana dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa, ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay iyadoo aan lagu kala teginba shirka. War Soomaaliland dubbe naga ceshada, war isaaqo dubbe naga ceshada, war dubbe ma rabna annagu inaan gacanteena ku baxo, ma rabna inaan dubbe magac xumo Muqdisho uga tago, war dubba astaka ka nahay haddii uu dadka hadduu saahayn ilmihii ku dhashay baalki Dumbuluq hadduu saahayn, hadduu yahay nin dad leh waxaan ka codsanaynaa in nala ka ceshada ninkaas. Dubbe wuxuu caadaystay inuu isku diro dadka, inuu xamar fidna ka abuuro shirkii oo socda shalay jijaad qabtay. Habeen hore habeenkii wuxuu cajalada soo duubtay sida siyaasiyiintu sheegayaan, iyadoo loo fadhiyo madaxweyne Jimbiridu fadhiyo oo madaxweyne goboladda fadhiyo ayuu idaacadda ka sii daayay in la kala tago shirkii fashilmay. Dadka reer waqooyiyo ninkaasaa noo soo dirtay inaga qabta. Waa astakadii koowaad. Astakada wixii ka dambeeyana waa iska sida aan yeeli jirnaa yeelina waagi hore waa iska qabanaynaa dilaa idmo. Adeer arrintaas haddaan ka hadlo horta shirka waxa fashilaya waa dubbe iyo kooxdiisa. Wasiir dubbe iyo kooxdiisa waaye waxa shirka fashilaya. Nimankan waxbay fashileen uu leeyahay oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxaan aaminsanahay inay isagu wax fashilin. Waxaan aaminsanahay inay xaq u dirir yihiin. Waxaan aaminsanahay inay xaqiiqda ku taagan yihiin. Dadda waxa iskale farmaajiyo kooxdiisa. Doorashay diideen, in hore loo socday diideen, nidaamkii diideen, dastuurkii ku tunteen waxay ku diideen. Dastuurka waxaa ku qoran afartii sanaba in mar la isdoorto. Marka si aan doorashaba u dhicin ayay hawshii diideenba inay socoto. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u cadeeyo farmaajo iyo kooxdiisu wax dana marka ma hayaan. Kuwa wax loo tuurtuurayo oo taageersana waxaan dhihi lahaa war waxaa taageertaan meesha ma joogaan. Mar haddii nidaamkii lagu ciyaarayo, dastuurkii lagu tumanayo, dhibaatooyinkii la samaynayo, wax yacni la taageeraho meesha ma joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo xamar hadda waxaa xukuma Shabaab ay xukuma. Waraaqda laga soo jaro maaragta bu'aale xamar dhexdiisa waa ka fushaa oo Shabaabku uu soo diro. Dhibkana waxaa keenaya dowladda iyo shacabku xiriir ma laha. Xukuumad hadday meel ka jirto ciidankeeda runtaah waa shacabka. Haddaan shacabku la shaqaynayn oo aan shacabka kalsooni lagu haysan dowladdu ma shaqayn karto. Sidaas darteed dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa ka mas'uula kooxda maaragta farmaajo iyo kooxdiisa. Kuwaas ilma gareema loo yaqaanaa. Magacoodu waa ilma gareen. Ilma dadku shacabku waxay u yaqaaniin. ilma garanay saddexdaas maamul goboleed u yaqaanay sababtoo ah haddii nin bay daba socdaan dadkii iyaga shalay madaxda ay u ahaayeen waruma hayaan saas darteed waxaa loo yaqaanaa ilma gareen.
dawladdu hadalka ay jeedisay marka waxa la dhihi karaa marka horeba maysan rabin in meesha lagu heshiiyo waxaana sabab u ah ayada madaxdii dalka ugu sarreysay ayada weeye maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo inta dhan waxa dhanba inay soo jiida ayada laga rabay mas-uuliyaddu ayaday saaran tahay fashilka shirka in laga ilaaliyo dowladday saaran tahay sida aan xogta ku helaynana dowladdu shirka ayadaa fashilinaysa ayadaa iclaamisay shirka inuu fashilmay ayadoo aan lagu kala teginba shirka.